kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kasta aad nagala socotaan jimco wanaagsan kuna soo dhowaada warar wixii naga soo gaadhay dunida qodobada wararka caawa ugu waaweyn ee aad daawan doontaanna waxay kala yihiin saraakiisha doorashada waddanka maraykanka ayaa diiday eedeymaha trump ee ah in doorashadii ka dhacday waddanka maraykanka la musuq maasuqay faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa khasaaraha ka dhashay qarax miina oo ka dhacay deegaanka dharkayn geeyo oo ka tirsan gobolka sool ra-iisul wasaaraha dowladda etoobiya ayaa madaxweyne cusub u magacaabay maamulka tigreega xilli ay hay-adaha u dooda xuquuqda aadamuhuna ay walaac ka muujinayaan dagaalka ka socda gobolkaasi garaha ammaanka qaramada midoobay ayaa meel mariyay qaraar mamnuucaya in soomaaliya loo soo dhoofiyo waxyaabaha laga sameeyo aaladaha qarxa qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa ku daawan doontaan warkeenna caawa anigoo cali fahda ayaa idinla socodsiin doona warka habeennimo